magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa maanta si jir ah ku qabtay gudoomiyasha garabka dhalinyarada ee gobolada Soomaaliland ee xisbiga mucaaradka Wici ayaa qaaday shirka lagu doorinayay musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi Wici oo magaalada Hargeysa u yimid dhalinyartaasi si ay uga qayb qaataan oo uga soo kicitimay gobolada kala duwan ee ay dhalinyartaasi ka soo jeedaan. Shirkaasi oo maanta xisbiga Wicid uu ku qabsanayay mid ka mid ah hoteelada ku yaala Hargeysa oo ay isaga soo dareereen dhalinyaradaasi qaadacay shirkaasi, waxaana ay dhaliilo xoogan u soo jeediyeen gudoomiyaha xisbiga Wicid Injineer Faisal Cali Waraabe oo ay ku eedeeyeen inuu ka baxay ballantii la isku ogaa ee ahayd in musharaxa madaxweyne ku xigeen loo doorto Baashe Cali Jaamac oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha ee Soomaaliland. Dhalinyaradaasi oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen halkan u sheegaynaa in xisbigii la aftuubay Faysaladii Jaraale wuxuu ku doodaa in sharciyada lagu soo noqday saaka, waxaan leenahay ku soo noqo sharciyada. Ninka maanta golaha dhexe loo dooranayo, ninka loo dooranayo maanta musharaxa madaxweyne ku xigeen, marka hore sharciyada marka la eegayo, xisbiga la eegayo, waa inuu labadii sano ugu dambeeyo xisbiga uu ka mid ahaado weeyaan. Marka labaad, qof la soo casuumay oo golaha dhexe maanta ka mid ah xisbiga oo la soo casuumay maanta shirka jooga ma jiro. dadka la keenay maanta golaha dhexe dooranaya waa dad laga soo ururiyay suuqa iyo magaalada weeyaan. Saaxiibnimo musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wicid oo ah Baashe xalay jawigu isbedelay, musharax kale oo la kaxeeyey ayaa saaka musharax kale ah xisbigii. Waa talabaade golihii dhexe xisbiga Wicid ee lixda gobollada Soomaaliland ma joogaan. Xisbiga Wicid waxaan u soo galay ama aan u soo galay dhammaantee dhalinyartani sidaan ugu shubi lahayn dhiig cusub. Markii ummaddan inba meel lagu ootay ee loo kala aftiriyey ayaan ku badbaadiyay lahayn ku kala badbaadiya, iminkana aan leenahay ku kala badbaadiya. Laakiin waxaa dhacday wixii aanu soo galnay wax ka duwan. Waxaa dhacday in nin xalay joogay 8 habeennimo suuqa la yidhi waa musharax. Ummaddu xalay waxay ku seexatay Baashe wasiirkii hore biyaha oo ah musharax xisbiga, isaga laftiisuna kuma jirin, iminkana wuxuu ka mid yahay xisbiga kulmiya. Halkan waxaan kaga dhawaaqayaa ama aan ka cambaaraynayaa shirka golaha dhexe ee ka qabsoomaya magaalada Hargeysa gobolka Maroodi Jeex. waxaan qabaa in doorashadii 2017 uu xisbiga Wicid ka helay gobollada Soomaaliland 417 waxa ay la mid tahay inuu doorashada dambena ka heli doono 400 haddii uu kusii shaqeeyo xisbigeygu saas. Maanta halkan waxaan ka cadeynaynaa annagoo ah garabka rajada xisbiga Wicid inaanu guud ahaanba qaadacnay shirweynahaas aan caadiga ahayn ee xisbiga maanta uu ku qabsanayo Hargeysa ee lagu dooranayo madaxweyne ku-xigeenka aan sharciga ahayn. laakiin waxaan sheegayaa Faisal Cali Waraabe waxaa taqaan inuu ku celceliyo sharciga hal la ilaaliyo. Faisal, waxaan leeyahay sharciga adigu ku soo noqo Faisalow, marka aad adigu ujeedo leedahay un maahayn sharciga la ilaaliyo ee ma sharciga hal la wada ilaaliyo haddii ay kaa dhab ahayd maantaan ku eegayna. waxaan laakiin gebi ahaanba ka cadeynaynaa inaanu qaadacnay shirka u aftuuban Faisal Cali Waraabe ee maanta ka dhacaya hudheelka Aramis. xalay tole xili dambe xalay fiidkii waxaa la sheegayay Baashe oo aanu markii horeba ku imanay sifa sharciga aan waafaqsanayn oo labadii sano ugu dambeysay xisbigaana ka mid ahayn muddooyinkii ugu dambeeyeyna ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda kulmiye. annagoo taa markii horeba ka biyadiisan ayaa haddana xalay waxaa la keenay inuu suuqa Hargeysa xiliyadii dambe iskaga caweynaya in la yidhaaho musharax baa tahay. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.